horta hal mid baa ma aad ugu soo celcelisay gabdhaha inaysan campaign ku jirin. Aniga dhuusamareeb anoo asay sidan laba bil dhex fadhiye wax kale uma dhex fadhin, waa campaignkayga qayb ka ahayd inaan dhuusamareeb dowladii galmudug aan wax ka dhiso si hadhowti ma aragtay campaignkayga ugu sahlanaad. Horta midda ah gabdhaha campaign kuma jiraan, ma dadaalayaan, horta iska saar agaasime. Gabdhuhu faataa dhugaysan aqoonin oo ma aragtaa runtay ka turjumayaan, meeshay wax ka jiraanay daaragti u aadayaanay waqti iyo lacagba gelinayaan. Ma aragtaa waxyaabaha kaleeto ragga ay ku mashquulsan yihiin in dowlada shisheeye la raadiyo, in fan meelo kale laga raadiyo, in la isbuunbuuniyo, waxyaabahaas haweenku kama ay turjumaan. Lacagtana hadda haweenka in laftigood ayaga isliidaan ma aha macnaha. Lacagta haween qaar oo adduunka waxaa jira milyaneera waa jiraan, haween dhaqaale haysta way jiraan, laakiin ayagii inay isliidaan ay dhahaan annaga lacag la'aanana ilasa masaana wax naga yihiin horta ma aha. Ragga qaar ayagana way jiraan lacagna leh lacagna aan lahayn. Marka muhiimadda waxay tahay qofka sidoo ilaahay wax u siiyo waaye, laakiin ayagu inay inta badan isku dhiirigeliyaan, istaabkuleyaan, iscaawiyaan, isgacan qabtaan. Todobada nin ee isu imaanaya mar kasta oo heshiiskii gala ama May 27-kii haddeer oo 2020 ha noqoto ama ha noqoto 17-kii, todoba ninaa meel isku xirayso hal gabar kuma jirto. Hata wasiiraddii looma ogola oo ku magacaawneed haweenka. Waa golaha iskaashiga qaranka. Qaranka. Golihi iskaashiga maadaama marka meeshii go'aanka lagu gaarayayba aadan joogin. Kominihii soo baxana nooga daba tuura leh ay tahay oo si daciifa loo soo qoraayo ereygii haweenka waa in la ogaado ay tahay. Marka horta waxaa waaye meeshii wax lagu qaybsanayayba haddaadan joogin waxaa waaye waxa aa hesho waxay noqonayaan wax sahaala. Waxaa la raadinayaa annaga hadda waxaa ka maqan u malaynayaa 2 meeshay 10 kaafmaa inaan 2 ka helnaa kisata qabna annagoo kaashanayna haddana wasaaradda haweenka haddana kaashanayna ururada bulshada rayska bikoos haddaanan ergada laga shaqayn bashiir soo aytiga wasaaradda haweenka wasaaradda arrimaha gudaha aysan ka shaqayn in ergada gabdhaha lagu soo daro ma imaanaysa hal gabar inay imaanaysa.